adoonu qalmayn amaanta bulsho anoo ku ogeyn inaad bartay fanaanada rasmi rais ayaa ka toobad keentay xiriirkeedii hore ambasaayadii hore noloshii ay ku wada noolaayeen kulanti wacan asalaamu calaykum saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada waa tabliiqii baraha bulshada walaalkiin cabdilcasiis riili aniga horey ayaan idinkugu sheegay reactionada iskuma wanaagsanin laakiin haddii aad ii soo dirtaan oo ay heesuhu yimaadaan halkan waxbaan ka dhahaa maantana waxaan rabaa in aan heestan qaab reactiona iyo miraha ayaan u gelin laakiin aan u galo hal arrin oo la yaab leh heestan rasmi rais waxaa la yidhahaa istaghfirullah official waa hees rasmi rais ay soo qaaday marka hore intaanu gudbin ka toobakeenka nolosheedii hore heestan ay ku muujinayso rasmi rais oo markaasi sayidii hore ay ka dhigtay inta isla noolaayeen inayba dembi ahayd oo meelaha qaarna gaf iyo aflagaada ay u geysanayso ayaan rabaa inaan markaasi ka wada falcelino oo aan falanqayno aynu wada bilaawno muuqaal qurux badan oo kala kacsan weliba heesta waxaa la yidhahda istaghfirullah nihow hal su-aal mis weydiiseen hablaha soomaaliyeed marka la furayba sii qurux badnaadaan war marka lagu qabay isqurxi laakiin marka lagu furo adaad qurux badnaato waxaa waaye halkaas mar waxaa waaye badeecada markii banaanka la geynaya boorka laga jafaamiha laga daaya rabo oge waan ku aaminayo rabo oge waan ku eega jire rabaa ogow waa ku aaminayay rabaa ogow waa ku eegan jiray macnaha intaas waa mana sheegasho heesta waxay isugu jirtaa mana sheegasho qoomamo shalaay iyo weliba mararka qaar oo xoogaa aad muddo dhaliil xoogan inay leedahay marka bilaaw heesta waxay ku bilaabanaysaa rabaa ogow waa ku aaminayo rabaa ogow waa ku ilaashan jiray horta in lays aamino oo lays eegto waa nolosha lamaanaha rasmiyay wax xunna ma ahan walow orda jiray ayaa ma dartaa inaad ragadhaafta aad u jeclaa walow aan ordi jiray ayaa ma dartaa ragga inaad dhaafta aan aad u jeclaa gabar kasta amba hooyo kasta ama marwo kasta waxay jeceshahay ninkeeda ragga kale inuu dhaafo ka horreeya jeceshahay taa sharafay kugu ahayd walow aragtida inuu tabayeenadoonu qalmayn ammaanta badsho tawaagardare hadduusan u qalmin maba guursateenba hadduusan u qalmin maba ammaanteenba laakiin waxaa waaye soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka markaa kala dhammaataan dib lagama caayo waa ka afeefanaya taas haye istaghfirullah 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 intaan ku jecla kow ma ahan laba ma ahan saddex ma ahan inay jeclaato maa dembi ah marka istaghfirullah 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 ayleda heestan ma raba inaan kusii fogaado oo maaragtay xoogaa waa iskaga jeedaa inay dhaliil iyo gaf iyo eedo badan ay tahay rasmi rais markii ayadii saagyada ay kala dhammaadeen waxaa qurux badan rasmi rais ayadii saagyada markii ay kala dhammaadeen waxaa qurux badan nolosha lamaanayaasha secret waaye dhowr jeer aan idin sheegay aniga haddii laysguursado waa laysguursaday wanaagaa laysku qabay haddii la kala dhammaadana yaa la kala sheekeyno hala kala tago saanu u yeelay kanuu u yeelay dadkaan inay kugu quslaan oo ay kugu maadaystaan mooyaane waxba kugu qabo maayaan rasmi markii la furay magaalada nairobi ay ku laabatay waxaan ka dareemayay inay tahay gabar aad adag waxaan ka dareemayay inay tahay gabar horusocod leh waxaan ka dareemayay inay tahay gabar dulqaad badan laakiin heestan waxay muujinaysaa in ay meel ka dhac ku tahay nolosha lamaanayaasha kala tegay fanaaniintu sidooduba waa tusaale dad walba oo caana ama faham moosana dad ayay tusaale u yihiin dadka soomaaliyeedna tusaalaha la siinayo waxaa qurux badan inuu noqdo in laysqabo haddii la kala tagan calafkaa dhammaaday soomaalidu waxay dhihi jireen calafkaa dhammaaday waqtigaana kala geeyey laakiin in lays caayo oo la yidhaahdo ma istaahilin jaceyl iyo ibraad ahayd iyo badhaa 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 iyo
wax qurux badan ma ahan rasmiyay ee heestana waa hees gaf ah oo aad u gafaysay ayaa hore sida ka muuqata heestan ee sababtoo ah xilliga aad ku soo beegtay ayaan iska dareemi karnaa laakiin cid walba oo Soomaali ah oo heestan aragta way fahmaysaa ujeedka iyo yoolka aad ka leedahay fanka Soomaalidu wuxuu ahaa mar walba in lagu muujiyo qofka jacaylka jacaylkiisa in lagu muujiyo hadii qofkaas aad suweeyseen waxyaabaha aad u gafteen in lagu muujiyo hadii ay dhacdo qofkaas inuu wacad ka galay laakiin in la isku aflagaadeeyo oo hees aflagaada la soo duubo meel ay ugu jirto fanka ma jirto heestan muuqaalkeeda naaxiyadda muusiga loo tumay kala arag waay laakiin erayada qaar ayaa aniga ila muuqday inay gaf tahay wax walba oo gafana waxaan u baahanahay horta inaan sheegno inay qalad tahay rasmi heestan min bilaaw ilaa dhamaad anigu waxaan aaminsanahay inay tahay hees gardara oo aad kula gardarootay saagaaga hore tusaale kalena waa ku siinayaa maanta ninka odaga waa kala lamaateen oo waad isfurteene biri sidee lagu shukaansadaa oo lagu guursadaa haddii ninku furo aad su-aflagaadeynayso ilaa waa la isfuri karaa nolosha haddii aad ka sheekeynayso oo aad caytamayso oo noloshaadi hore aad inta hees soo qaada aad ku dhaga hadlayso reer xamarka tan camal waxaynaan goomaar in laysku goomaar hadday marayso maxaa yaal meeshaas waa laga qurux badnay ayaan leeyahay muuqaalka heestaana sida aan horay uga afeeftaba ma raba inaan ku dheeraado waayo waa u jeediinba waa hees cayda dhan weerara anaa mugdi guurayo ambadee staylku maadahayn erayba fanka soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid aan faafreeb badan lahayn mid aan taxadir badan lahayn mid aan aada loo xeelin waxyaabaha qaar mid laysku aflagaadeeyo heese anshaxa ka baxsan mararka qaar dhaqan xumo ay ka dhacdo laakiin haddana waxuu sii gelayaa uu faraha la sii gelayaa in toos layskugu gafaba waana arrinta ugu daran haddii arrintaana ay socoto adoonu qalmayn ammaanta badsho anoo ku ogeyn inaad dabartaa guud ahaanna muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa waa tabliiqii baraha bulshada walaalkiin Cabdulcaziz Siriil intaan dib u kulmayno وهذا إن شاء الله هاي. channel subscribe.